todobiyolaatankii bishii saddexaad ee sannadkan labada kun iyo labiyo labaatanka waxaanu halkan ku baahinay qoyskan darayada iyo diiftu haysato ee hooyadan waayeelka ahi ku hayso labada caruur ah ee aan maskaxda ka korin miyiga tuulada Kalabayd ee u dhexaysa magaalooyinka Hundise iyo Laalays. Hooyadan oo xilligaasi aanu ugu socdaalay goobta ay ku nool yihiin oo ahayd miyiga, cooshad yarina ay uga dhisan tahay dhibaato caafimaad iyo mid hunguriba ay ku haysay halkaasi, ayaa wareysi aanu xilligaasi la yeelanay waxa ay sheegtay sida tan. Hooyo, waxaad nooga warantaa caruurtaadan xanuunsanaysa bal? Caruurtaydan xanuunsanaysa, xanuunkaa dee way ku dhalatay, way xanuunsanaysaa. Muddo xanuunkan way ku dhasheen, muddo dheer bay xanuunsanayeen. Xanuunkoodu waxa weeyaan dalwadba waa maskaxda. May wax alle waxay ku haysaa ma jirto. Guriga hadday dhankaa uga baxaan way ambanayaan, iyagaan ilaaliya. Jeeris kaleba ma lihi. Waxaan deganahay Kalabayd miyigiisa. Ahuurta aabahood waa raq, waa indhalaaya isaguna. Islaamka waxaan ka codsanayaa caawimo wixii lay kari karo in layla qabto dadka. Caafimaadkooda iyo sidooda kaleba layla caawiyo, awood kaleba uma hayo oo hayntaydu ma fiicna, hayntaydu ma fiicna. Marka si walba layga caawiyo. Ilmaguhaad xasan cawaale baa layidhaahdeegaankooduna waa Kalabayd miyigiisa. Waxba ma jiraan. Awood aan ku qaado waan waayey. Inankaa yarban mar dhakhtar geeyey, dawo u qoray, suuxdima inanka u dheer xanuunkaa haya ee maskaxdaa waxa u dheer suuxdin. Markaa inankaasi suuxdintii dhakhtar baan mar geeyey, dhakhtarkii dawo u qoray, dawadii awoodan kaga bedela waan waayey markii dambe oo aan ku celiyo meesha ku geeyo. Maskaxdoodu de waa de maskaxaan jirin, de maxaan kaga warramay. Waxba ma kala guriga way ka ambanayaan baan ku yidhi, haddii ay ka baxaan waan ilaaliyaa, jeeris kaleba ma lihi. Muddo saddex bilooda kadib, dadyooga muxsiniinta ah oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga ayaa baahidii iyo baylahdii laga naxayay ee qoyskani ku noolaayeen ka soo jawaabay, iyagoo ku soo caawiyey aduun lacageed oo loogu dhisay gurigan aad arkaysaan ee sandaqada labada qol ah iyo barandaha oo loogu dhisay tuulada Kalabayd, isla markaana loo dhigay wixii qalab guri looga baahnaa oo dhammaystiran sida gogashii, weelkii, raashinkii iyo weliba weelkii kale ee biyaha loogu kaydinayay. Sidoo kale waxaa sandaqadan loogu dhisay si aad u wanaagsan oo siliig ayaa hoosta loogaga xidhay si aanay kulaylka iyo qabowga toona uga gudbin. Sidoo kale waxaa iyana loo dhisay suuli dhagaxa oo aad arkaysaan inuu guriga dhinaciisa ku yaallo. Hawshan waxaa isu xil saartay oo baahida qoyskan qayladoon ka noqotay Marwo Khatra Maxamed Qacale oo haweenay muxsinada oo Hargeysa uga soo boqooshay inay dadkaasi baahidooda soo bandhigto si loo caawiyo. Dhismaha gurigani oo maanta loo soo raray qoyskani oo miyiga laga keenay oo aanu booqanay ayaa waxa aanu wareysi la yeelanay hooyo Canab Nuur oo ah hooyada dhashay caruurtan maskaxda aan ka korin ee da'doodu hadda cagacagaynayso ama ay kor u dhaaftay labaatanka sano. Waxaanay sheegtay inay ku faraxsan tahay gurigan loo dhisay, iyadoo u ducaysay cid kasta oo soo caawisay iyo weliba kuwii baahideeda dadka gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalahaya Soomaaliyeed. Waxaan ku noolayn meel jaakaya oo aan miyiga oo waqti nagu hayay. Marka waxaan hayay caruurta yaryar ee xanuunsanaysa, caruurta yaryar ee xanuunsanaysay waxaan keenay oo walaalahay Soomaaliyeed wayna soo caawiyeen. Ilaahay ha caawiyo. Albaabada aakhira ee jannada iyo albaabada iftiinka arsaaqadaba Ilaahay ha u furo. Wayna soo caawiyeen. Guriga aanu garabta joogno ee nala keenay ayay noo dhiseen. Marka waxaanu walaalahaya Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay inay nooga sii kordhiyaan. Ninkaasa igu sii waaya badan, ninkaa dhacaya ee xanuunsanaya ee 24 saaca ee dhacaya ee isaga oo 7 jira dawadii loo bilaabay, wax aan kaga bedelo aan waayey oo maanta aan u baahanahay walaalahay Soomaaliyeed inay kaa ila garab qabtaan oo ila dhakhtar ila geeyaan oo ila eegaan
geesta kale khadra maxamed qacale oo iyaduna ah haweenada muxsinada ah ee lacagta soo uruystay isla markaana dhismahan u dhistay miigana ka soo rartay reerkani ayaa faahfaahin ka bixisay qiimaha lacageed ee ku baxay dhismahani guriga iyo waliba waxa hoos yaala bismillaah alawal waxa mahad iskara ilaaha raxmaanka ee inagu kulmiye goobtan aan walaalihiina muslimiinta wax ugu qabanaynay ee masaakiinta mar labaadka waxaa mahad dhammaanteed iskale dadkii muxsiniinta ahaa ee soo caawiyey dadka masaakiinta ah ee danyarta anagu qaylodhaanta kasoo jeedinay baaqigii ay kasoo jawaabeen taasoo ilaah raxmaani nagu guuleeyey iyaga soo bixiyey anagii u gargaaraynayba inaan aqalka ugu dhisno miyigii iyo rafaadkiina ka keenno dadkii muxsiniinta ahaa ee adduunka la soo baxay ilaah raxmaan waxaa la miisaanka xasanaadka ha u saaro jisaayigiinana jannaallaha ka dhigo dadkii walaalaheen ahaa ee shalay noo baahnaa ee bannaanka yaalay ee xanuunsanayay waanu ka keennay aqalkaasaan u dhisnay ilaahay baa u dhisay idinkaana u soo dhisay saddex kun iyo saddex boqol iyo labaatan jiingadaa ku kacday raashinka dad muxsiniina gooni u bixiyey qalabka hoos yaalla waxaanu ku soo bixinay toddoba boqol iyo toddobaatan gawaadhidu iyo hawshoodu noo dheer tahay alxamdulilah horta aweelan marra mar walba ilaahay baa mahad iskale mar labaadkana muxsiniinta dadka masaakiinta ah soo caawiyey meelay joogaanba ayaa mahadda iskale waxaanu leenahay walaalayaalow dadka aynu shalay caawinay maantana way noo baahan yihiin dadka ilaa yaraankoodii suuxayay maskaxda dhimirka ka ah cid caawisa aan haysan ilaahay iyo inaga aynu u maqanay subxaana watacaala iyo inaguna aynu u maqanahay mooyaane waxaynu u baahannahay inaan dadka dhakhtar geyno inaanku gelingelin buu u suuxayaa dhakhtar weli lama tusin waxaa laga yaaba haddii ilaahay subxaana watacaala inuu shimbirkaba inaga inoogu soo dhiibo marka waxaan leeyay walaalahayga islaamka ah khayr allah idi siiyo waa waxaa sii hormarsateen maanta maalinaan ahayn loo aayayo ilaahay dartii aynu kacno dhakhtar si aynu u geyno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu mid ka mid a waayeelka deegaankaasi kala baydho isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda qoyskani isagoona sheegay inuu usoo taagnaa muddadii la dhisaayay gurigaasi isla markaana uu aada ugu faraxsan yahay in dadkaasi loo gurmaday oo laga soo raray miyigii darayada iyo diifta ku haysatay bismillah alxamdulilah halkan waxaan isugu nimiye xaaladda dadkan sidaa idin muuqata waxa weeyaan dad muxuu ahaatay duruufo kala duwan hayaan awalal mara xaaladda ugu adag haysa waxa weyaan caafimaad darro inanka yeelantaas waxa weeyaan waa dadkaa dhallinyarada ah oo laba qof oo walaala ah labaduba waa dhimir muddo dheerna haddii alla ka dhigo isaasay ku dhasheen isaasay ahaayeen ilahay waxaynu weydiinaa ilahay miirkoodii iyo maankoodii iyo haddii alla kale caafimaadkooda in ilahay soo celiyo ku asturo xaaladda kale waxa weeyaan ee haysataa dadkii waalidkooda ahaa ee ku asturnaayeen aabahoodna waa raq oo u jiifaa hooyadna waa islaanta haddii alla ka dhigo muxuu haatay tabcaanka ah iyo dunocaynkaasa xaaladda saddexaad waxa weeyaan waa dad danliya oo aan marka horeba fiqiir ahaa oo haddii alla ka dhigo muxuu haatay dad aan waxba haysan muxuu haatay marka horeba ahaa marka afraad waxaa aasiibay oo haya duruufaha caamka ah ee haddii alla ka dhigo dee imka dunidaba aafeeyey ee abaaraha leh ee sixir bararka leh ee dhibaatooyinka caamka ee adduunyada ka jira maanta leh ayaa miyi ka helay oo dee duruufihiisa la garanayo taas waxay sababtay markaa dee dad nugul bay ahaayeeno inay daraacdaan xaalkooda haddii alla ka dhigo muxuu haatay qadka ka baxo markaa dadka xaaladoodu waa sidaas ilaahay waa uga mahadcelinaa muxuu haatay oo ilahay waxaan u baryaynaa muxuu haatay in ilaahay dee caafimaadkooda usoo celiyo haddii alla ka dhigo caafimaadkooda unbaa waxu noqon karee in ilahay caafimaadkooda usoo celiyo ilahay baynu weydiinaynaa dadka muslimiinta ana intii caawisay ee waxtartayna ilaahay waxaynu uga baryaynaa jisaay muxuuatay miisaanka xasanaadka ilahay ugu daro intii kale ee haddii alla ka dhigo xaalkooda dee dareentay ee la socotaana dee xaalkooda wacaynkaasa inay muxuu haatay soo caawiyaan oo muxuuatay laysu naxariisto oo loo naxariisto baynu muxuu haatay ayaan ku wargelinaynaa allahuma salli calaa maxamed dadka caawiyey kulli intaan ka warhayo inantan muxuu haatay la yidhaahdo qatre maxamed jaamac runtii ilahay khayro siiyo dadkii kusoo qeyliyey ee kusoo muxuu ahaatay xaaladooda muxuu ahaatay si dee aadka ugu howlgalay bay ka ahayd ka mid ahayd
إلى أن كشرته ويضنا اسمها محاتي قولي أنا وكوكا عاي صدح كون يصدح بغل يولا واتن أنت لوغا هي كوكا عاي دكا كوسو غيري أنتي كلا وحترتي هذا لك اللي هو شاكا غيب غشينا ونود عيننا أيضا محاتي لايكا أبال مريو دكا حالة دودنا وعين كاس محاتي دروفها تيرانا ونوع عاس مركا وحال محاتي دكا عدر وباغينا إن محاتي دكا صلاوي أو لون حريستو هوصلو إيغو ما تميجي يكون نوراين محاطي دي دتكي أيلا نوراين يجي بقى كل جتة وهذا الكلام دتك واسع وضع محاطي ده عبارة هاي بعثت دون كل عوالوجي هاي تاسمه كتير عاكس على مثلاً واحد نقطي ده هنا محاطي يجو أي مركي وهذا الكلام ده ده حالة ده ده حمل ويدو مركا ده إنتي اللي مكلا قبته واحد نقطي إن لقى صوغ هذا ميجي وهالك على كيانه هالكنا ده وحبه ميال إنه كمان هايستان مركا إن لو سوق المذا وحلو قصي وهذا الكلام ده دتك والله نحرسته أنت متسقى عصام إن أنا وأنت اسمح دتك كان واحد كل شيء مي ظروفها المية كهلان ولين ما يهلين محوها طي إن هو عافمات وحق بسوي من هاي وحكرة طانا مركب مسلمين طبعا نقعد سنة إن ما دام إما كلا كاني مقالد لا كاني إن لو جد دالو أو عدي هدي الله كرجو أو دا حلس كسارة سام حلس كسارته إن عافمات كل حلقة غبطه أو عافمات دقول دالو أنا هرو هلين أو كنت ترى أنا يوم حي محوها طي ما تديكم بالمرن أنا هسنين إن لقى عويرنا عافمات كا سياسان محاطي نقعد سنة محاطي مسلمين تا يعدي هدي على كردقو أو دا هدي على كردقو عدك سيقارو محمد عبد الله يسوفر استي ستار تي في بربرا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان